kusoo dhawaada warka duhurnimo caalan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gumeel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo jumca ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ra'iisul wasaare roble oo la soo baxay xaniyo culus isla markaasina shacabka soomaaliyeed gaar ahaan wariyaasha guryahooda ku weeraray ciidamadiisana u soo diray sir xasaasi oo la kashifay wariye cabdullaahi kulmiye cadow nabad sugidda iyo ciidamada ra'iisul wasaare roble ayaa isoo weeraray isla markaasina habeen sakh dhaxa ah guriga igu soo jibiyey wariye cabdullaahi kulmiye cadow oo shalay laga sii daayay xabsiga godka jilic oo muddo shan maalin ah ay ku jiray ayaa ka hadlay sidii loo qabtay isla markaasina iyo dadkii soo weeraray wuxuu sheegay wariyaha in ciidamo dharcad oo nisa ahi ay wehelinayeen ciidamo militari oo xafiiska ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ay guriga u soo jabiyeen markii uu diiday inuu guriga furo kadibna gaari lagu kaxaystay iyadoo ay hareero joogeen raggii oo soo dirsaday ra'iisul wasaare rooble wariye cabdullaahi kulmiye cadow oo waraysi siiyey telefishinka somali cable ayaa sheegay inaan wax jirdil ahi loo geysanin baaritaan lagu sameeyey waxna laga weydiiyey waraysigii uu la yeeshay ganacsade xaaji abuukar cumar cadaani isaguna aan u ogeyn wax shuruud ahi oo lagu xiray si deyntiisana uusan ogeyn wax shuruud looga dhigay islamarkaasina keliya rag saraakiil sarsaray ay soo deeyeen si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa fadeexad weyn ay ku noqonaysaa xafiiska ra'iisul wasaare rooble xarigiisa ayuu sheegay inuu astaan u yahay dowladda jirta inay wixii ay doonto dadka ku samaynayso sharci darro iyadoo ballantu ahayd in subaxnimadaasi aan tago xarunta nisa habeenkii laysoo weeraray dowladda ay diiday inay ka hadasho sababta ay tacadiga ugu weyn ii geysteen iyo sharci darrada ay kula kaceen maadaama aan wax warqada lay wadanin ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee xafiiska ra'iisul wasaare rooble ayaa waxa uu noqonayaa in uu bannaanka u soo baxay in durbaba uu adeegsaday ciidamo dharcad ah oo aad u hubaysan isla markaasina asiga xafiiskiisa ka amar qaato sidaasina guriga ugu jibiyey wariye cabdullaahi kulmiye cadow dhinaca kale nin shiineys ahi oo amray dilka afar qof oo soomaali ahi oo sannado kadib la qabtay xukuumadda taiwan ayaa dacwad xasaasi ah ku oogtay kabtan u dhashay dalkaasi shiinaha kaasi oo siddeed sano ka hor amray toogashada afar qofood oo loogu shakiyey burcad badeednimo isla markaasina ahaa soomaali kiiska dhacdadaani ayaa waxaa bannaanka keenay muuqaalo 2014-kii laga helay telefoon looga dhex tegay taksi dadweyne kaasi oo muujinayay ragga la dilay oo dul sabeynaya biyaha badweynta hindiya ee ka baxsan xeebaha soomaaliya sidoo kale waxaa muuqaalkaasi laga arki karayay qaar ka mid ahi raggaasi oo xajisanaya qashin kadib markii afartan xabadood oo rasaas ahi lagu soo riday iyada oo la maqli karayay nin amar ku bixinayay toogashada oo lagu sheegay inuu yahay kabtanka sida uu baahiyey wargeyska independent wanki fengyu oo ah kabtanka loo haysto dhacdadani ayaa lasoo warinayaa inuu qirtay inuu amar ku bixiyey ilaaladiisa inay toogtaan raggaasi maadaama uu ku doodayay inay soo weerareen toogashada ka hor burcad badeed lasoo sheegay ayaa toogtay doonida kaluumaysi ee kabtanka iyo saddex kale sida laga soo warinayay kabtankaasi waxaana muddo siddeed sano kadib ahi ay ciidamada taiwan gacanta ku soo dhigeen kabtanka ku eedaysan kiiskani xilli markabkiisa uu ku xirtay degadda ocean ee taiwan master wanki wuxuu wajahi doonaa haddii dembi lagu helo ku dhowaad xabsi 10 sano ahi ama ka badan iyada oo lagu taliyey in xukunka intaasi loogu khafiifiyo maadaama lasoo warinayo in burcad badeedku ay ugu horrayntii weerareen arrintani ayaa hay-adaha xuquuqda ku tilmaameen sharci darrada badda ka jirta maadaama muddo 8 sano ahi aysan cadaalad helin shakhsiyaadkaasi la toogtay iyada oo falanqeeyayaasha qaarkood ku macneeyeen inuu kiiskani dib u soo nooleystiisa qayb ka yahay xiisadda taiwan iyo shiinaha dhinaca kale maamulka galmudug oo gudbisay xubnaha u matalaya guddiga doorashooyinka qaranka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa gudbiyey xubnaha galmudug ku matalaya guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka xubnaha uu madaxweyne qoorqoor gudbiyey oo afar ahi ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay ow garaad yuusuf maxamuud xubin guddiga xalinta khilaafaadka laba mustafa macalin cali salaad xubin guddiga xalinta khilaafaadka saddex cabdicasiis cabdiraxmaan yuusuf xubin guddiga doorashooyinka afar liibaan axmed xasan xubin guddiga doorashooyinka saacadaha soo socda ayaa la filayaa in ra'iisul wasaare rooble uu wareegto ku soo saaro xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka waxaana ilaa iyo hadda gudbiyey xubnaha matalaada dowlad goboleedyada koonfur galbeed jubbaland puntland iyo galmudug waxaana keliya harsan maamulka hirshabeelle oo doorashooyin u diyaar garoobaya isla markaasina gebi ahaanba maamulkaasi isku dhex yaacsan yahay
xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo amar ku bixiyey in lala wareego xarunta ololaha doorashada ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xasan cali khayre hoteelka uu ka gareystay magaalada muqdisho isla markaasina uu doonayo gebi ahaanba in cagta la mariyo ila xog ogaal ahay ayaa inoo sheegaya in dowladda federaalka soomaaliya ay qorsheynayso inay la wareegto xarunta ololaha ra'iisul wasaare khayre oo ah hoteelka baradiisa oo uu dhowaan u gareystay ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay inuu amar ku siiyey hay-adaha amniga inay baaritaan ku sameeyaan gudaha hoteelka iyo waxa ka socda inkastoo warkaasi dibadda uusan weli u soo bixin sida aanu xogta ku helnay ra'iisul wasaare Rooble oo saaxiib dhow la ah xasan cali khayre gaartayna fariinta madaxweynaha farmaajo ayaa taageerin fikirkaasi isagoona wada qorsho xal loogu raadinayo arrintaasi oo sida uu madaxweyne farmaajo damacsan yahay si ka duwan siyaasadda xasan cali khayre iyo madaxweyne farmaajo ayaa wanaagsanayn tan iyo markii xildhibaanada golaha shacabka bishii julaay codka kalsoonida kala laabteen ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya ugu wakhtiga dheeraa ee muddada burburkii dalka soo maray kadib muddo dheer xilka hayay hoteelka baridiise ayaa lagu xasuustaa in sanadkii 2016-kii xarun olole u ahay ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke sidoo kale master khayre ayaa samaystay saaxiibo badan oo ka caawiya ololaha doorashada kuwaas oo kala shaqaynaya dhinacyo badan sida baraha bulshada soo xergelinta dadweynaha kuwooda ugu saamaynta badan iyo ganacsatada xagga dhaqaalaha ka taageeri doona ololaha doorashada ila xog ogaal ahay oo ku dhow ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre ayaa inoo sheegay in mas-uulkan uu rajo badan ka leeyahay siyaasadda soomaaliya gaar ahaan kursiga ugu sarreeya dalka oo musharaxiin badan ay ku tartami doonaan dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku warramaya in xasan cali khayre uusan dhigaal wanaagsan oo dhanka siyaasadda ahi samaysan isla markaasina uu muddadii xafiiska joogay si wanaagsan ula dhaqmay badi siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh siyaasadda dalka gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka ayuu saaxiib dhow la ahaa musharax madaxweyne xasan cali khayre ayaa hadda olole siyaasadeed oo aad u xooggan ka wada magaalada nairobi oo ay ku sugan yihiin badi siyaasiyiinta mucaaradka ahi ee dowladda farmaajo ka soo horjeeda si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu doonayaa gebi ahaanba inuu la wareego hoteelkii ololaha caanka ku ahaa isla markaasina 2016-kii ololihiisa ku soo caanbaxay dhinaca kale etoobiya oo hawada gelinaysa ciidamadeeda badda iyo war lama filaan ahi oo ay soo saartay dowladda etoobiya ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaacisay in ciidamadeeda badda ay dhowaan howlgeli doonaan xilli uu jiro heshiis aan wax badan laga ogeyn oo ay la gashay dowladda soomaaliya jeneraal aadam maxamed taliyaha guud ee ciidamada etoobiya oo warbaahinta maxalliga ahi la hadlay ayaa sheegay inay etoobiya howlgelinayso ciidamadeeda badda iyadoona bad lahayn isla markaasina ay isticmaali doonto kuwa dalalka deriska la ahi jeneraalka marnaba ma xusin dal gaar ahi oo ay ciidamadoodu saldhig ka dhiganayaan balse waxaa la fahamsan yahay in ciidamadaasi ay ku howlgeli doonaan badda soomaaliya dowladda federaalka etoobiya ayaa dowladda soomaaliya dhowaan la gashay heshiis ay ku isticmaalayso ilaa 4 tikadood inkastoo oo aan si dhab ahi loo ogeyn kuwa ay yihiin sidoo kale waxa uu taliyaha ku dhawaaqay inay soo kordhiyeen 2 kuuto oo cusub oo uu sheegay inay ka shaqayn doonaan rabshadaha kala duwan markay dhacaan ciidamada badda ee etoobiya ayaa waxaa gacan weyn ka geystay tababarkooda dowladda faransiiska oo iyadu u aragtay fursad muhiim ahay oo uga iibin karto maraakiibta kala duwan ee ciidamadaasi ku howlgalayaan si kastaba ciidamada etoobiya ay sheegtay inay si rasmi ah u howlgeli doonaan ayaa waxay isticmaali doonaan degedaha soomaaliya iyada oo aan si dhab ahi loo ogeyn ujeedka rasmiga ah ee etoobiya ka leedahay ciidamadaasi dhinaca kale wasiirka magacaaban ee maaliyadda oo kormeer sameeyey wasiirka magacaaban ee maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cabdiraxmaan ducaale bayle ayaa kormeer ku tegay degeda magaalada muqdisho oo ah isha ugu weyn ee dhaqaalaha soomaaliya laga helo wasiirka iyo mas-uuliyiinta maamulka degeda ayaa iska xog wareystay sida ay shaqada u socoto iyo dardargelinta u adeegidda ganacsatada ummadda soomaaliyeed wasiirka maaliyadda soomaaliya mudane cabdiraxmaan bayle ayaa sheegay in muhiimadda kormeerkiisa in uu yahay in la dardargeliyo howlaha dowladda u qabato ganacsatada iyo bulshada soomaaliyeed wasiir cabdiraxmaan ducaale bayle ayaa hadalkiisa sii raaciyey in ay dowladdu ay ka go'an tahay sare u qaadista dakhliga dalka iyada oo loo adeegayo ummadda soomaaliyeed har iyo habeen ayaa loo adeegayaa ayuu yidhi wasiir bayle